dowladda Kenya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada ammaanka kadib markii Al-Shabaab ay shaacisay inay weerar ka geysan doonto gudaha dalkani Kenya. Cabdiqaadir Muuga ayaa warkan inoo haya. Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya kadib markii ay dowladda waddankan Kenya ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ammaanka si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro iyo qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo feejignaantan la geliyay ciidamada Kenya ayaa timiday kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku hanjabtay in weeraro ay la beegsan doonaan xarumaha Kenya ku yaalla haddii uusan madaxweynaha cusub wax ka bedelin howlgalka militari ee ay Soomaaliya ka wada dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ammaanka ay isugu yimaadeen kulan degdeg ah islamarkaasina ay ka shireen sidii looga hortagi lahaa weerarada ay kooxda Al-Shabaab ku sheegtay inay ku qaadayso guud ahaan badalka Kenya. Sidoo kale waxaa ciidamada ilaalada xuduudaha la faray in si heer sare ula socdaan dhaqdhaqaaqa labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya si looga feejignaado weerar ka yimaada kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa dhaqdhaqaaqa shacabka ku sugan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ay inta badan saameeyaan howlgallada ay sameeyaan ciidamada militariga ah ee Kenya. Al-Shabaab waxay digniinteeda cusub oo lagu soo aadiyay doorashada Kenya kadib ku sheegtay haddii ay dowladda cusub ciidamadeeda kala bixi weyso Soomaaliya ay mar kale weeraro toosa iyo qaraxyo la beegsan doonto xarumaha waaweyn ee ku yaalla guud ahaan badalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geystay ka fulinaysay gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya kuwaasi oo aad u kordhay sanadihii lasoo dhaafay. Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, Nairobi.